qoryaashooda ha lagula xisaabtamo cidgas dib badanaan ku qabnaa hadii ay imaanayaan degmada karaan cid duudaysa ma jirto dharkaas ka soo dhigaan ha ku raaxaystaan waa amni guryahooda haddii ku yaalaan ha yimaadaan waa la dagaalaynaa haddoo diidana waa lagu maxkamadeynaa degmada karaan waa lagu maxkamadeyn doonaa gacanta gacan bir aan ku qabanaynaa haddii uu is dhiibyana sharciga maraa askari militari oo difaac loogu talagalay in oo dhib ka sameeya degmada karaan ma ka aqbaleyno haddii aan annaga wax gaarsiinana waa khasaaro haddii oo annaga waxna gaarsiinana khasaaro waay howlgal sacado qaatay ayaan sameynay caawa annagoo ku xaqiijinayno amniga degmada karaan waana joogtay doonaan howlgalkaas waana joogtay doonaa dad badanaa kusoo qabanay shaqo fiicanaana ka socday degmada karaan howlgalkaasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada karaan haddii ay noqon lahayd ciyaal weero iyo haddii ay noqon lahayd burcad shaqo fiicanaan aan soo qabannay insha allah habeen iyo maalin diyaaraan u nahay waxaan kaloo aan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo taliyaha lugta marara waxay soo galaan ciidan sheeganayo xoogga dalka oo marar dhib ka geysa degmada karaan taliyaashaas waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inay u diraan difaaca taliyaasha xukuman ee la xisaabtamaan askari militari oo difaac loogu talagalay in oo dhib ka sameeya degmada karaan ma ka aqbaleyno haddii aan annaga wax gaarsiinana waa khasaaro haddii oo annaga waxna gaarsiinana khasaaro waay shacabkana uma ogolin ciidanka xoogga dalka waxaan u ogolan lahay annaga degmada karaan boliis militari oo madaxweynaha dalka go'aan soo saaray in ciidankaas xasilinta ay ka shaqeeyaan degmada karaan laakiin ciidan kale oo xoogga dalka waxaa loogu talagalay difaaca waxaa loogu talagalay inay shabaabka la dagaalaan taliyaashooda ha lagula xisaabtamo cidankaas dhib badanaan ku qabnaa haddii ay imaanayaan degmada karaan cid duudaysa ma jirto dharkaas ka soo dhigaan ha ku raaxaystaan waa amni guryahooda haddii ku yaalaan ha yimaadaan laakiin askari qoro wato oo ciidanka xoog ka tirsan oo ciidanka loogu talagalay amniga ahaanin ma ogolin waa la dagaalaynaa haddoo diidana waa lagu maxkamadeynaa degmada karaan waa lagu maxkamadeyn doonaa gacanta gacan bir aan ku qabanaynaa haddii uu is dhiibyana sharcigu maraa laakiin intaasoo dhan waxaan ka jecel nahay in uuna imaanin ciidankaas iyo madaxdoodan lala xisaabtamo si uu amniga noogu fududaado ciidan militari waajiba boliis militari oo nala shaqeeyo nabadsugid iyo boliis militari waa ku filaya degmada karaan amnigaana ka jiro ciyaal weero iyo burcad iyo dhammaanoon ku filanaan haweeni maalina u taaganahay codsigaasna taliya xoogaan u dhiibaynaa xaaladda guudna waa okay meel fiican noo maraysaa idaacaddana waa mahadsantihiin sidaa noo soo booqateen habeen kastana waxaan jecelnaa inaan soo booqateen shaqada si ay u socoto sida fariintaas aad u gaarsiisiin bulshada bulshadana waxaan ka codsanaynaa in nee neewan nambarka gaaban ee soo wacaan si looga jawaabo booliiska isla markaa u jawaabo warbixintaasna insha allahu si wanaagsan in meelihii loogu talagalay u taabanaya dadka soo wactamaan shacabkana waxaan ka codsanaa inay sidau dhaqsiyaa badan ee noola shaqeen waa nala shaqeen fariintaana soo gaarsiiyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu wafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal efc balas jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto wafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg play store ama app store wafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah